isagoo tayo leh oo aad u wanaagsan caafimaadkiisuna aad u fiican yahay baan shacabka ka iibinaa isticmaalka kalluunka ayaa ku soo badanaya Garowe waxaana marka aad booqato suuqyada lagu iibsho aad arkaysaa dad fayl ugu jira kalluunka oo gadanaya iyo kuwa meheradaha magaalada ka cunaya Ibrahim Ali Ibrahim Xasan waxaan joogaa meesha kalluunka waxaan hadda gatay kalluun insha Allah waxaan jecelahay anoo caafimaad qabayna sida cunno waa dawaa ku Yusuf Maxamuud weeye macmiisha waxaan ka ahay kalluunka iibsataa caduur kalluun ma sha Allah kalluun baka iibsan xaafada aad iyo aad ba looga cunaa arintaas hadda aad iyo aad baan u fahanay awal inkastoo aan hilibka jeclayn hadda hilibku waa naga gadaabsi kalluunka aad baa u isticmaalnaa Allah hurdu leeyahay caafimaad fara badan buu leeyahay xanaaqa ciyaalku xataa ma xanaaqaan oo way seexdaan marka cunaaniin ma sha Allah kalluunku oo hambalyeynay kalluunku soo dhaweynaya dadkana waxaan ku boorinayaa inay gataanin si fiican dhalinyarta waxaan ka mid ahay Garowe joogta baan ka mid ahay caduur fishing company-na runtii wuxuu noogu dhiirigeliyay kalluunka si aan caadi ahayn waliba xilliyadii ay abaaruhu dhaceen oo xoolihii aadka u baaba'een waxa dabargar ku dhacay xoolihii kadibna caduur wuxuu ku soo bedelay sida magaciisa ka aragtaan waxa meesha ku qoran caduur fishing company waxa meelo badan ka qaata xaafado badan baa wax ka qaata meherado badan baa wax ka qaata dad macaamiil oo badan baa ku xiran dhalinyartayada markaanu eegno xagga sportska dhalinyaro badan baa caduur ku xiran maanta waxaan rabaa inaan qaato ugu yaraan 10 kiilo rabaa inaan ka qaato ganacsatada kalluunka ku iibsha Garowe ayaan weydiinay qiimaha kalluunka iyo macaamiisha ku xiran suuqa sida uu sharaxay gudoomiyaha iskaashatada kalluunka ee Garowe Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aniga magacayga waxa la yiraahdaa Jirda Cali Nuur waxaan leeyahay halkan kalluunka Dongore Fishing Company baan ugu leeyahay haddana waa meeshan hor taaganahay waxaan ka ganacsadaa kalluunka oo dukaanka ay furan kalluunku igu furay waan arkaysaa hadiyado la miisayo waxa jirta kalluunku wuxuu looga yimaadaa Boosaaso aylu ka yimaadaa meesha la yiraahdo Bayla waa nooga yimaadaa waxaana lagu soo qodaa talaagada yararka halka yaala baana lagu keenaa intii baraf lagu soo shubo saas noogu yimaadaa kalluunku meelahan ka ganacsanana waxa iska waa dukaamo yar ama kira aan ku kareysanay ama annagu aan leenahay waxa la helaa nooc kasta oo kalluun ah waxaanu haynaa argoostadii waxaanu haynaa muxuu ahay faylohodkii waxaanu haynaa qubadii waxaanu haynaa farmagadii noocyo badan oo kalluunada ah baanu haynaa oo fitamiina oo dadku ay cunaan oo waxtar u leh dadka gadanaya sidaa darteed dadka macaamiisha aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay waa inay kalluunka cunaan isagoo dadka u leh caafimaad oo kastrol iyo aan laga helin dhiikarka iyo sonkorta u fiican marka sidaa darteed waa soo dhaweynaynaa macaamiisha waxaan leenahay dadka kalluunka ha cuneen kalluun tayo leh baanu keenaa oo aad u fiican oo waxaan ka ganacsanaa kalluunka daaga hore lama keenin Garowe dadku way ma ka fahansheen way ka hadda waxa keentay way barteen qiimihiisa waxaan galaa qayb $5 iyo $4 bar baan gadnaa argoosadii waa haynaa kalluunka waa haynaa tabadin iyo sasamane iyo aseebe iyo qardabo inta waa gadnaa inkastoo aan barafadna dhowr qof oo meesha waxa dhahaa aniga waxa dhahaa Axmed Yuusuf Xaaji Maxamed meeshana waxa la Puntland waa meel barafada oo kalluun wax kasta nooc kasta waa yaaleen waa gadnaa niskiro waa gadnaa rubuc waa gadnaa rubuc ugu yar dadku qaybayn buu gad qayb 2 kiilo gaata qayb kiilo gaata qayb 5 kiilo gaata qayb 10 kiilo qaaydo xiran yihiin qaaydo badan ma noo xiran wada ka gatalakan Soomaaliya ayaa leh bad aad u dheer oo uu ka buuxo kheyraad badan oo kalluunku uu ka mid yahay waxaana hadda soo badanaya fahanka dadka isticmaala malayga ama kalluunka magaalada ayaa kalluunka lagu keenaa magaalooyinka iyo degmooyinka xeebaha leh iyadoo lagu soo qaado talaagado yaryar nooca barafka loogu talagalay kadibna waxa lagu ridaa talaagadaha qaboojiyaasha ee waaweyn iyadoo baraf loo isticmaalayo si loo ilaaliyo inuu isbedelo Cawli Cali goobjoog Garowe